السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلشيد أشرفت مدن إكوحرن شنا كمان مال سودا وهذا وحلقة دي سدح يطبناد إتحنهني يا دي ليس الماء إدا وشوح حاس كي كوركي سؤالها درندوري جه أن ويدي وحاي كوش وابتي هوشو هدي أي إنتاس أنتهاي ويفوتو الدهاي وحكي لأي الموداي قالي sida aan kuu sheegay markii ay guriga hore u soo galeen tuugadii waxay noo sheegeen in aad adigu u aftuuban tahay xaggaagana ayna geynayaan hadii aan dhaqdhaqaaq sameyn magno inay adiga ka jarayaan ay noo sheegeen iyaga oo na kaxaysan raba ayaa waxay arkeen boolis dhooban agagaarka guriga way iska tageen waxaana noo sheegeen inay biri gaar noo soo diri doonaan hadii aanu soo raaci weynana ay adiga ku dilayaan subaxii markii ay gaariga noo soo direen annaga oo iridi ka sii degayna ayay maamaduna aragtay been baan u sheegay maadaama ay tuubtu noo dhaweyd wada hadalkaad aragtayna waa markii inta ay soo waceen ay lahaayeen gaariga soo raac haddii aadan i aaminaynin hadalladii aanu isdhaafsanay baadh oo dhegayso ta saddexaad waa been iska weynaatay faa'iise haddii aan u argudayo 10 sano agtaada kamaan soo tooseen mar hore ayaan ku dili karaay taas marka laga yimaado faa'iisi aad ayay kuu jeclay nin daacad ah oo rullow ah ayay kuu taqaanay aniga oo aan ku aqoonna iyada ayay kaa jeclaysiisay haddeer markii aan ciise wareysinayna inta ay sheegtay oo kale ayuu sheegay hadalladoodu way iswaafaqeen ciise iyo xaaskayga ayaa mudan inaan rumaysto shaki haba la huwiye leyla se ma jiri karaan sabab uu wiilkaygu ugu hogbado dhibaateynta aabihii warkiisa iyo warkeeda oo isbiirsaday farxad iyo laabdajin ayay ii siyaadinaysaa waxaanse la yaabay liibaa ninka la leeyahay balaayaysana wuxuu sideebuu waxaasoo dhagara isugu beegay intaan arkay waa tuugii ugu caqliga badnaa marka laga yimaado ismaaciil inaad wax hore u sii galaafato geesinimo iyo caqli ayay u baahan tahay aniga oo u diyaar garoobaya aadida dhankiisa ayaa nambar ii safgareysna ay soo wacay yay ahayd maymuuntu haa waa saabriintii uu lahaa xamar baan u diray asalaamu calaykum cartan ayay hadalka ku furfurtay wacalaykum assalaam maymuun miyaan ku dhahaa mise saabriin ayaan ku yidhi ma is arki karnaa muxtaaj ayaan ku ahay ayay tidhi umiyaad joogtay sotiralahaa xamar ayay aaday ayaan ku yidhi waan joogay magaalada ayaan kuu dhumanayay ma is arki karnaa bliis ayay tidhi haa halkee ayaad joogtaa two rivers qaybta biza in ayaan joogaa ee fadlan in soo dhaqso ayay tidhi kijwa ayaan markiiba baniini waxa ay maagan tahay miyaan aqaan soo lagama yaabo inaan rag meesha igu sii diyaarsatay cabdiraxmaan kijwa ayaan weheshi biday isaguna waxa uu sii wargeliyey sarkaalkii saaxiibkeen ahaa oo uu ka codsaday xaalkeega inuu la socdo gaadhigeygii ayaanu ku dhacnay daqiiqado 10 wax aan dhammayn ayaanu ku tagnay meel kor ah ayaan ka arkay inta aanan la fadhiisan ayaan indhaha la raacay aagga bal inaan arko wax isheki geliya markii aan ka quustay wax aan qoonsado ayaanu si wada jir ah ula fadhiisanay aniga iyo saaxiibkay waxay siiga codsatay inaan gooni ula hadlo oo kijwa uu fadhi kale raadsado yeelnay biise iyo coca-cola ayay noo dalabtay soo dhowo walaal cartan marka koowaad marka xigta waxaan doonayaa inaan kaa raadi geliyo cafisna kaa weydiisto wax alla wixii gabood falaha ee iga dhacay may ahayn inaan mashaacirtaada ciyaar iyo maadis ka dhigto may ahayn inaan mala awaal u qaato muxibadaada waan ka qoomameynayaa khiyaanada aan kula eegtay araartaas dheer ayay iba fur uga dhigtay war culus oo ay soo waddo waan gartay ayaan aniguna hadalkii ku soo koobay waa sida aad maqashay magacaygu maaha maymuun waa saabriin haa saabriin abahay aadan sharashoor adaa sabab u aha dhimashadiisa weligeen waxa aanu goobaynay fursad aanu kaaga aarsano laakiin meel aad jaan iyo cadhibigtay ayaanu weynay markii dambe waxa aan u tagnay taliye maxamed shuuriye si aanu akhbaartaada uga soo helno halkaas marka ay marayso aan ku xasuusiyo taliyaha ay sheegayso taliye maxamed shuuriye waa faa'iise abaheed waa sodogay berigii waa tii ay maxkamaddu ku xunkurtay 2 sano oo xabsi ah maadaama kiiskii uu u xil saarnaa uu qariyey tan iyo waagaa kadib xataa wiilkii awooga u ahaa mar muu soo salaamin waxa uu taliyuhu noo sheegay inaad nairobi joogto waxaasoo dhan waxaa nagaga daran markii uu hoos noo yoolbaadhay ee uu ogaaday ars inaan u socno ayuu aad noo bogaadiyey waxa uu naga bixiyey qarashkii aanu nairobi ku nimid iyo intii aanu halkan joognay wixii aanu isticmaalaynay ayay tidhi suuragal maaha war macquul ah ii sheeg ayaan ku yidhi haddii aan xaraf been ah ku daraayo ilaahay kobtan caafimaad igama kiciyo balaayo iyo basanbaas ha igu soo degeen ayay tidhi kow haye ayaan idhi annaga oo qorshihii tabtii noo yahay ayaa habeen aanu fikirnay waxa aanu isweydiinay waxa dilkaaga naga soo gelaya aabbahay ma kolbu dib u soo noqon doonaa in reerkaaga aanu rafaad u horseedno maxaanu ka faa'iidaynaa aabbahay isaga ayaa dulmi uu galay toogasho ku mutay
gardarro hor leh miyaannu u tafaxaydanaa? Waxa aanu isla qaadanay inaannu faraha kaa qaadno, ayay tidhi. Laakiin taliyihii ayaa cadaadisna saaray. Waxa uu nagu qanciyey inaannu ku aftuubno, kadibna kugu qasabno xamar inaad tagto. Xamar buu rabay midha inuu kugu dilo. Marka aan ku soo weerarayno, anagu keliya lacag doonayaannu ahay. Laakiin ninkaas odayga ahaa ayaa doonayay inuu ku dhibaateeyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad waraarka ii fasaxdo. Halkan oo dhan waan iskaga tegaynaa, ayay warkii ku soo gabagabaysay. Warkii Sabriin meel ayaan ku qortay. Sida ay sheegayso, haddii ay waxu jiraan waxaan ugu laabdajiyey inaan Liibaan usoo fasixi doono. Iyaduna dhaar waxay isugu jeexday sida ugu dhaqsiyaha badan inay isaga tegi doonto Kenya haddii walaalkeed loo soo daayo. Kijwa ayaan tala weydiiyey. Inkasta oo cabsi badan ay ku jirtay, haddana wax macquul ah ayuu hadalkeedu ula ekaa. Markii aanu rogmanayba, Liibaan ayaanu xaggiisii isku sii daynay. Leyla ayaan dambi aanay lahayn adusha ka saartay. Sabab Sabriin xamar ayaan u diray maxaad u tiri oo aad beenta intaa leeg noogu sheegtay. Ayaan si tartiib ah oo quusi ay ka muuqato aan u weydiiyey sarkaalkii oo hantidii rabayna aan ka celiyey. Sabriin inay joogtay kuu sheegay, ayuu yidhi. Looma baahna in la ii sheego, iyadoo oo soconaysa ay lugaheeda igu timi. Warar badan oo kuwaagii wada khilaafsanna way ii sheegtay. Beenta qofka sheegaya ma adiga mise waa iyada, ayaan ku yidhi. Ma garanay waxay kugu tiri, laakiin waxaa xaqiiq ah Sabriin inaysan beenta aqoon, ayuu yidhi. Magaca feega ah imay sheegateen haddii aysan been aqoon, ayaan ku yidhi. Haa, been aanu ku kalifnay u qaado, ayuu yidhi. Go'aan weyn ayaan goobtii ku gaaray. Saaxiibaday waxaan ka codsaday in la fasaxo ninkan. Aad ayay iigu diideen markii hore. War weli waxbaa isku cakiran ee hawsha aynu ka salgaadhno wax yar baa inoo laabanay, ayay yidhaahdeen. Aniguse waxaan ku adkaystay in la fasaxo. Sarkaalka ayaan 400,000 ka saaray oo aan uga mahad celiyay sida hufan oo noola shaqeeyey. 10,000 ayaan Liibaan ugu daray intii hore iga dhaceen. Waxaana ku adkeeyey inay iskaga tagaan Kenya. Kijwa oo waqtigiisa oo dhan ku baxshay u garab noqoshada saaxiibkiis ayaan intaan dhankiisa usoo dhaqaaqay oo hab dheer aan siiyey aan ku uri mahadsanid saaxiib. Adiga haddii aanad lahaan lahayn saacan reerkayga ismanaan helne. Murugo badan, mashaqo badan, makri badan, mishiinno badan iyo mawjado midba midda kale ka culus tahay ayaan muddoba dhex muquuranay. Xilligii aan nasan lahaa oo nimcada eebbahay ii siiyey naaskeeda aan nuugi lahaa ayaa la joogaa. In aanu dalxiisno, dabaaldegno oo dhib iyo diihaal wixiinu soo daashaday aanu ka dabaalanno sawdow maaha. Caro eedeg ayaanu u qaanshaysanay. Bil fasaxa ayaan Ciise u soo qaaday. Tareenka aadan Mombasa ayaan tigirkiisii jaranay. Aroor Jimceel ayaa markii noogu horreysay aanu jaanta saarnay. Magaaladaas ayaan isleeyahay aad kaga soo tagtid wixii dhibaataydan haleelay. Xeebta hoteel aan wax u jirin ayaanu 200 qalabaysan ka ijaaran. Aroortii badda kusoo dabaasha, iska soo noqda oo hoteelka ku nasta, kalbihii magaalada ku soo wareega oo qumbihii yaabka badnaa ee Mombasa soo caba, habeenkiina shalamada filin kasoo wada fiirsada ayay bishii nagagayd lahaat. Habeen aanu daawanaynay filinka The Fault in Our Stars ayaan maanku iga raaca. Lamaane kansar qaba oo labadaba dhakhaatiirtu ay u sheegeen inay dhiman doonaan ayaa isweydaarsanaya hadal yaab badan oo ahaa haddii aan kaa hordhinto tacsideeda hadalkii aad ka odhan lahayd haddayde. Leyla soo tabti kuma odhan karo. Ma waalan tahay waxaas ha ku hadlin mar dambe, ayay ku qaylis. Macaan, maray noqotoba geeridu waa lama huraan. Hadda aan isku sheegno wixii qofba qofka kale ka odhan lahaa geeridiisa kadib, ayaan ku yidhi. Cartan waxa uu ahaa dulqaad badane nabaddoon ah marka la isku dhaco, aabe wanaagsan oo xilkas ah, naxariis badane marka uu xanuunku yimaado, faxane marka ay waxbixin tahay, geesi marka dagaal la soo doonto. Nin Ilaahay wanaag la doonay ayuu ahaa. Adduunkan isaga ayaan u jeclahay una jecloon doonaa, ayay tidhi iyada oo iluntu dhabanadeeda xariiqin dheer ay u yeeshay. Waan ku baryayaa waxaas mar dambe ayaanan kaa maqlin, ayay ii raacisay iyada oo iluntii gacanta iska marinaysa. Halkaas waxaa ku eeg buugii xasuus qorka ahaa ee Cartan. Wixii dhacay Mombasa kadib aniga ayaa halkan ka sii wadaaya. Waxaan ahay Cartan saaxiibkiis, Cabdiraxmaan Kijwa. Bil ay ugu tala galeen mahadhooyinkii xumaa oo dhan inay iska soo dhaqaan ayay Mombasa ku soo qaateen Cartan iyo qoyskiisu. Nabadqab ayay Nairobi ku soo gaadheen. Jiilaal kulul oo nafluhu waxa uu jidiinka mariiri la'yahay, dhalqalan iyo harraad awgiina hadalka la tahri la'yahay haddii eebba u shubo toddoba aan kala joogsi lahayn ka waran. Tabtii ayay hadda u muuqdaan. Muuqaal ahaan dad qurxoon oo soo xuub dhacsaday ayaad mooddaa. Waxaa taas ka daran niyaddu sida ay ugu degan tahay oo ay u faraxsan yihiin. Markii ay yimaadeen ee uu reerka guriga ku hubsaday ayuu isoo wacay. Hoteelka Shariifka ayuu igu ballamiyey. Dukaankii ayaan soo xiray. Guriga ayaan tegay. Qaboobaa jiray saa'idahe. Biyo kulul ayaan oogada wada gaadhsiiyey. Qamiis cad ayaan isku sii daayey. Kaba furan oo madowna waan ilada. Shariifku igama fogeyna, waan iska soo lugeeyey. Nin saaxiibkay ah oo Axmed Nuur la yidhaahdo ayaan jidka isku aragnay.
عبار أيانو شكيسن وانكسيتي أنا من حاجة عثمان أمر كان دمعو إن أنا حرود يبسدو أنا دكان كذا لافين أيان سي سلامة سيدان ترتيب أقول له داي أيان ممكن تبص هو قاري أوتيل كي أنا عرتن كبل سنين أنت أنا جودها أقولين ده تربى على أو تبتي شنيدا ملك حسن أيان عرك سواح كيرة يا أيان مرنا بلا جاي فهم كرينين وحاي كده واقعيان قرد لقى الأوفير أيان سلي إن لله وإنا إليه راجعون وعرتن وعرتن عدا لو شرسين هاي وعرتن وديك بحايا يا يقانا نينكن وعلى اسبتال هلولا عرارو ايه دادكو كخيلين ايين الله ووالالكي ووالالكي ايان او تشيركو قيلي لابنين او موتحي ميسا سارن ايه توري ودنها او شباليي كدبنا هوري اسي عراري ايو يري نين ايقرب تاقنا اسبتال كال امين ايان او لا عراني حالة ديسا اينا لتا عالان ايه بلابين او غورينا اسكو ديان دي كسيدة توم بدل لفوري او صعدا اني توجيان حال كيسا مركي يا أركان إن وكسي درايو أي ترانا قوسيين إن نجيني عشبتال كوين إي آغا خان أم بلاستو دي إنتا آنو كحيساني أيانو كلا أردن قولك أمرتنسيق أي قليين حالكو إنتو سان كدرين ليلوع أيان سلي أنيقو أمو دي إنا نبر كيدا حيانين أيان وحا آن سوحة سوستي معلن إنتو قعانتي سا إيقو سيف قري عادتني ويولي صاحب مركز تمشي إن موبيل كيو مركز قاركود وحادو باهانتا هاي عيد كالي وآد كيدا إيقا سوا بعدو حاس كيقونا وقف كليا المركز تا أكتيدا اللي إيقا هليو دوماشي مقرنية سيان كووشيو وإنا تمادا آقا خان عارتنا إيا حوغا داو عير سيو قاري أيان كوري رونتي سيدا إيقا قرر عانتا إلا ملاي سنكاري مايو يدا إيقا يسيقو أردايا أو هينتا وحا إلين كدا إيسا عاد يابيسو أي يمادين وحان هو قنعي إن يستجيان وآيودو عيان إبا إنو عاصمات سييو قولكي أي كلتا عالايين أي نهر روبانناي نور ساعود كدب أي صوبحين رمتي مركا عان عركي لأختارك وچيجيسا أي انتواب بوحدة هالي هادا نسيدا سوي تهي وان ويدين مركا او بلابا إنو ترتيب او هادلو أي الليلي فهانتا إنو سان عارتا نولين سابرا أيو هادا الكيسي كوسو إكي لماي عارتا عيسا أي الليلة او سيدي أي أبرورنا أيين بوعد اللاعي ومرو البان سكودا إنا الأمسيو ayaan ma ka dabaan wala inta aan xamil waayay ana dhankayga oo inta aan ka jabsaday meedkiisi ayaan laga dul kaxayn kari waayay.